wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somalilan cabdirashiid qambi oo maanta socdaal ku yimid gobolka gabiley ayaa degmada arabsiyo xadhigga ka jaray dhismaha dayrka garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi wasiirka waxaa xadhigga jarkani ku wehelinayay maamulka gobolka ka degmada gabiley maamulka degmada arabsiyo golaha deegaanka iyo qaar ka mida bulshada magaaladaasi ku dhaqan ee arabsiyo ugu horrey waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina soo dhaweeyey garoonkani laga dhisay degmada arabsiyo maamulka degmadaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha magaalada arabsiyo ee gobolka gabiley waxa weeyaan dhallinyartu lafdhabartii degmada dee maalin walba beenku maabeelinmayne intaa gobolkan waabaa lagu haynaaya dawadda dhexaa naga maqan weliba waxaa nu kaa rajaynaynaa saacatul wasiir inaad noogu suntanaatid wasiirada aad nooga tilmaanaatid ood roogaad nabaystirtid haddii ilaahay ka dhigo taasaanu kaa rajaynaynaa garoonkan oy ka heleen isla gobolka gudihiisii dhulkiina ay haystaan dhismihiina ay dowladda hoose degmada gabiley ay ugu deeqday dhismaha iyaga waanu u mahad celinayna waxaanu laakiin tabaynaa waxa weeye gacanta dowladda dhexe waxaanu maanta halkan kaaga fadhinaa adiguna inaanu filaynaana inaad noo ballanqaado garoonkaasi cabirkiisuba ma sii weynaanayo markaynu garoomada caasimada iyo agdhigno inaynu intaana dhallinyaradaasi dhiirigelintoodu inoogu sii wanaagsanaato inaanu u helno iyagana roogii garoonkaasaanu adigana marti kaaga nahay haddii aad soo marto bilinka dambe dooxa arabsiya dhexdiisa waxaad arkaysaa xagga u sarraysa ilaa xagga u hoosaysa intaasoo tiim oo ku ciyaaraya kubadda dooxa dhexdiisa taasina waxay halis ugu jirtaa in uu daadku qaado arday aada u fara badan garoonkanna maaha garoon ku filan magaalada waxay u baahan tahay inay hesho garoomo kale oo kubadda lagu ciyaaro oo ka degmada laga dhiso taasina loogu fadhiyo loo baahan yahay dhulka danta guuda ee dadka laga qaadayo in loogu talagalo dhallinyaradu goobihii ay ku ciyaaraysay looga sameeyo oo looga faa'iideeyo ummadda dantaa guud waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay bara saabka gobolka gabiley cabdiqani maxamuud jiire maayirka magaalada gabiley iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somalilan iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka kuwaasi oo dhammaantood iska daba maray muhiimadda garoonkani u leeyahay dhallinyarada kubadda cagta ee magaaladaasi arabsiyo anigu wixii aan horta rooga marka loogu horaysiiyo wasaaraduhu waxay barshadkooda diyaariyaan sanadka hortii sanadka intaa la gaadhin hortii annaga barshadkii iminka ee wasaaraddeeda garoon roog la dhigayaa kumuu jirin waxaanse marka ugu horeysa ballan qaadayaa in aan shaqaalaynta hadday iminka ii hirgelisana aan fuliyo haddaana hirgelayna sanadka cusub aan ku daro oo aan taa ballan qaadayo oo aan si adag u ballan qaadayo haddaan hadda socodsii shaqaale arabsiyo ah oo wasaaradda ah oo mas-uul ka noqdo ciyaaraha arabsiyo haddaan qabanaynaa hadday horey noogu hirgeli weydana sanadka dambe waa ku jirtaa waxaanse sii baadhayaa inay hadda hirgasho haddii ilaahay dhaaho marka kolba wixii inoo suuragalo waa laga shaqayn doonaa garoonkani roog inuu yeeshaa waa daruuri garoon kubadda kolayga in la helaa waa muhiim in kan lasii kordhiyo garoomo kale aynu samayno in waxa weeye meelihii ciyaaraha fudud ugu qabanayay waxaasoo dhani waa wax inoo wada muuqda ama wasaarad ha noqoto ama dadweyne ha noqoto ama mas-uuliyiin ha noqdo waa baylaha inoo taala kolba intii la qaban karana insha allah waa la qabanayaa dee dadweynaha reer arabsiya si ballaadhan ba u hadleen hadday tahay cuqaasha iyo hadday tahay haweenkaba wasiir waxaa codsanayna haddii in uun ay wax suurogalaan in gobolka sanadka aad miisaaniyadda wax ugu dartaan in garoonkaa lagu horreysiiyo wasiir anugu aan kugu rajinaynin intaa reer arabsiyo ay ku hadleen ee laiskaga daba noqday maanta intaa inaad aadna ballan qaadido runtii insha allah ilaahay waynoo sufuudaynayaa meelihii aan kula gargaraaci karno dhan waan kula gargaraacinaa inaynu garoonka roog ka dhigno weli aanu miisaaniyadba ma qabin intaan sanadku dhammaan inaan rooga hirgelinno baa ila wacan runtii insha allah waana wax haddii loo kaco oo runtii culays badan la geliyo oo wakhti la siiyo samaysmi doona dowlad baynu nahay runtii baahida inuu badan dhinaca kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somalilan oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada gabiley ayaa magaalada gabiley xadhigga kaga jaray garoomo casriya oo laga hirgeliya qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee dawliga ah iyo sidoo kale garoomo kubadda kolayga ah oo lagu kordhiyey magaaladaasi gabiley mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale waxay ka warrameen muhiimadda ay garoomada ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada ugu horreyn wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay dhallinyarada muhiim u tahay in la kobciyo ciyaaraha kala duwan sidoo hadalka u dhigay in somalilan degmo ka mid ah oo maalin dowladda hoose shan mashruuc ay
أما مشروع هؤلاء هذا أما بلد ها هذا أما مدير ها هذا أن الهلين دقمو أما قبل أنت الله يرو شن مشروع مشروع أنتو دور على كذا ما علين كلية لو أفره بري كد عضي إن أنا يشرين ما أنت وحيل لقى بلعبه أنا جا حقة جا حقة ده اللي يرد الجبيلي حقة ده دوينها الجبيلي وحنور لها إن محمد أمين لوي يرو مدارها هربارين تم مشاريع ده الجبيلي وهم ومدارها هربارين تم مشاريع ده الجبيلي مشاريع عز رنتي واحد كم ذي مشاريع دولة ده صهير جلسو اللي جهير جلية دخل قد جمله ساعات وصير شنطة قران اسمه سا عندكم وهلس دولة داس لما أنتود وحنو كهير جليني وحنو كمال جليني دخل قد جمله يلا عنو وطلع جلي إنا عنو كل يهير جلينو لليرتا أو على فنبر تدوينها هي قريب توجو برشة وجو بدن برشة سيلوتش هيو لود يهير جليو فضيري رنتي صابن دكان هو ينكو هذي تاي كبد عقتا يا هذي تاي كبد خلايجا تنا قبنو waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u sii inaad maanta naga qayb qasho oo xariga naga jirto shanta garoonba garoonkan ma taaganay basketball waxa weeye waa garoonka labaad ee degmada Gibla yeelato runtii waxa jecelahay kuwan ee kuwa kale waa in runtii aanu aan sameyno een wa meesha kaliya marka qaran la dhisayo laga toosin karo een hadii dalyarada inbuud la geliyo dalkaas uu hagaagayo waa halkaan hawlan saaka gacanta ku hayna weeyaan weereynu kartideena iyo aragtideena isku geyna dalinyarada sidii hore loogu wadi lahaa ooga badbaadi lahaayeen een bilowdaha iyo een waxyaalaha imika afiyaha hadda jooga sakariye nooc ibraahin television ka cba gobolka gabiley